kulankan lagu sameeyay magaalada Cadaado xubnihii uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug iyo dowlada federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaare Rooble oo kulanka ka hadlay ayaa u mahadceliyay shacabka Cadaado sida diiran ee ay ugu soo dhaweeyeen isagoo tilmaamay in dowlada federaalka Soomaaliya mashruuc lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka hirgelin doonto magaalada Cadaado usub ee dardarta wadata warankii aan badan ka tumanay Soomaan weydadaashi xaqiiqdii wax badan ayay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaan amaanta iska leeyahay Ilaahay ka sokey madaxweynaha wasiiradiisa xilibanadiisa xilibanada labada aqal ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan Galmudug iyo bulshada Galmudug waxa la dhigi jiray laba arrimood ayaan ka hayaa Cadaado oo ah Cadaado cidii ka mi xigto boorkay ku qorantahay laakiin waxa la ii sheegay hoosteed inay ku qorantahay run ha moodin maanta waa raadiyay waa way waa xaqiijiyay inaysan cidii iga xigin tii kale oo aan xaqiijiyay oo muddo 100 sano ka hor la dhigi jiray qosolka Masha Allah marka waxaan rabaa inaan hoos idin kugu dhigo gudoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay oo muddo badan aan kala soo shaqeynay halkan Cabdullaahi Totole wuxuu rabaa inuu ruuxo wax iga soo daataan Soomaan laakiin maadaama Cadaado aan ka tirsanahay horena aan ugu soo shaqeeyay waxay ogtahay rabtana aan ogahay siiba wadada laamiga ah iyo waxyaabo kale insha Allah ayaan sameynaya waana ballan taas ayaga ballana insha Allah marka waa mahadsantihiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad waxaan idin leeyahay casho macaan waa isiisan cashada wax ka qiimo badan ayaa jira oo ah soo dhaweynta iyo qalbi furnaanta aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay ugu qalbi furan tihiin insha Allah mustaqbalkana inaan horu sii qaadno ayaan rajaynayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aan noo haysan dhammaanteen wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC